marka ay diideen mujaahidiin weeyo ay diideen inay is dhiibaan oo qawaarishta isku dhiibaan wuxuu ku timid oo markii dambe gaadiidkoodii la dhacay dadkii magaalada uga baxay wadayaashoodii magaalooyinka waaweyn sida muqdisho iyo gaalkacyo lagu ugaarsaday markaasna soomaaliya waa daawanaysay marka ceebta dhacdo hadda la rabo in la iska cafiyo waxa weeye in dowladdii dhexe qaran ay u hiilin weyday surre inuu ceeboobay oo soo gurman waayey sacad inuu ceeboobay oo soo gurman waayey oo derisa oo walaala oo isku muuqda marka in la iska ilaawo way fiican tahay marka waxaan kaloo ku celinahaya ku sheegayaa dowladda federaalka horta mahad ilaahba eebbaa iska leh waxaan u hambalyeynayaa waan kulligay u wada ducaynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud doctor xasan sheekh maxamuud garashada ilaahay garansiiyey in qawaarish dalka laga dhameeyo lala dagaalamo maxaa yeelay horan uma socon karno wax suurtoobi karaana ma jiraan ama waa inaan dalka u haraan ama aan u harin annagu dowladda galmudugna waa nabcaysan tahay khayraad badan bay leedahay waxaa la arki doonaa haddii maanta la xoriyo wax ay la timaado waxaan dowladda federaalka iyo tan galmudugba ka codsanaynaa waxaa ku dhacay iyadoo la og yahay oo ay dhici karto dadku inay u qaateen in reer bacaadweyne loo hibeeyey qawaarista waxaa jirta maamaayo la yidhaahdo in la daahaa ka roon inaan waxba la qaban marka in iskooladeedii iyo caafimaadkeedii iyo dib u hagaajinteedii loo dadejiyo iyagoo looga mayrayo dhibkii soo gaaray oo gaar ahaan halkaas ka dhacay marka warkaa la soo gaabiyaa la yidhi waxaan u rajaynaynaa inta soo gurmatayna khayr badan allaha siiyo ciidamadii jamhuuriyaddu waa kuwa qaranku ehelkii waa kan maanta laysku yimid inta lasoo maray iyo dhulka laga soo gurmaday xooggaasna waa nagu jiray markii hore taladan la waafaqin.